أروح على إيراه ذا قراء داود عشور أو رسبة قراءة كجودة باش فقشني وحن كي من نور ذا أمريكا وح قربا كوس أو كوس هذي وح سريلي كوش يفس سريلي هذا سعب كان بقول له وحن عضينا يا هل كان عنويمي إن أنا هي نقول من سو مال لنا هل كان أو أح قراءة ديار الله أي مجال ذا هرجيسة وحمانته لجسو لويي قراءة داود قراءة عشور ورسبة أو إن مدة ذلك دبدي سكوم غنا وغرين وحال كاسكا هاللي غار كم إذا ما ضحنا غمات كي هوان كي إيه واحد جرت كي كله دوناي جرت كسور دويي وها هل كان وهم هذنا قينا ردة نلسور دويسي جرت كي إيه حفلة تنا جلس واقع شيء أنا وأسور دويننا جرت داود وما أنت كسور دويننا كرون كي عيال إنترناشنال كسور دويننا أذنيمو إيه أهلنيمو لودن يهاي آدي آدانو سور دويننا arka waxaan soo taagay waan doonayaa inaan maanta ku soo dhaweyno garaa daawud garaa ashuur garaa warsabe horta adiga mid baan ku raacay waxa uu yiri inkii loo intiray wadaadiyada waxa qurbaha ku soo ku saaqiday waxa sariir ku jiftay sariiryada saabkeen baa ku dhaafay horta wax badan baad ku maqleed qurbaha iyo dal sicsada ku soo dhaweey madaarkii hargeysa ayaa maanta tii hargeysa cadday ku soo dhaweey maanta halkan waxaan u nimi oo ku soo dhaweynaynaa garaa daawud abdullahi ashuur ayaan ku soo dhaweynaynaa garaad ku soo dhawow magaaladaadii iyo dadkaagi iyo dalkaagi ku soo dhawow waa lagaaga baahnaa shukran baan ku leenahay goor waxaan baa timi aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa anagoo ah beesha magacaad ku abtirsato iyo ehelkood iyo asxaabtoodaba garaadka ayaa uga mahadceliyay dadkii ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa sugo garad ku sheegay inuu inta karaankiisa ka shaqeyn doono nabada gobolka soo wax garadka uqaasha gabdhaha dhamaantiin waan idin salaamayaa waana aad iyo aad baan idin ku mahadcelinayaa sida quman ee wanaagsan aad ii soo dhaweeyseen anigu waxa la yiraahdaa garaad daawud ashuur awarsabe waxaan ahay garaadka guud ee beesha faqashini waxaan ka yimid noorada Ameerika waxaan ahay gudoomiyaha guurtida Habargidir ee gobolka Ohio waxaan kaloo ahay gudoomiyaha gudoomiye ku xigeenka talawadaag talawadaag waa urur samafala oo ka jira xariga Mareykanka kana qayb qaatay arrimo badan oo dalka ka dhacay sidii suuqii weynaa ee weehaan Hargeysa gubtay raggii samafalada ka geystay howlgalka xagga qurbaha ka sameeyay baa ka mid ahaa soobo 2 oo xamar isagana kuugu dambeeyay baan ka qayb qaadanay marka ururkaasna waxaan ka ahay gudoomiye ku xigeen anigu waxaan ahay nabad waxaan ahay suldaanka graadkii beesha faqashini beesha faqashini bariyahan saxaafadu way qaadaa dhigasi waxaan cadeynayaa halkaan aan u imi inaan nahay anagu niman Soomaaliland waxaan kaloo cadeyn waxaanu kala cadeynaynaa qadiyada Soomaaliland inay lama taabtaan tahay baanu aad iyo aad u cadeynay waxaan halkan u imi dhibaatada alaascaanood ka dhacday wixii tamartayda inaan ka geysto oo wixii aan ka qaban karo inaan ka geysto waan idin salaamayaa dhamaantii واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي متكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط waxaan ku shubtay xil ma furan 10 dollar baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa